shacabka dalka Madagaskar ayaa subaxnimadii hore ay saaka u dareereey goobaha cod bixinta doorashada madaxtinimada ee dalkaas oo ay qaadeen 12 ka mid ah 12 ka musharax ee mucaaradka waxaana hareeray dibadbaxyo rabshado wato oo toddobaad iyo socday cod bixinta doorashada madaxtinimada ee dalkaas ayaa furantay 6 subaxnimada ee saaka waxayna xirmi doontaa 5 galabnimo ee maanta taasoo la rajaynayo in codkooda ay dhiibtaan 12 milyan oo qof 13 musharax ayaa u taagan qabashada xilkaas oo ku jiro Andre Rajoelina oo hadda xilka haya oo doonaya in mar labaad loo doorto afayeenka gudiga doorashada ayaa sheegay in natiijada ku meel gaadhka ah la soo saari doono 24ka November wareega labaad ee doorashada ayaa la qaban doonaa 20ka bisha December haddii musharaxiinta midkoodna uusan helin 100% codadka ururka horumarinta Afrikada Koonfureed midowga Afrika iyo midowga Yurub ayaa goobta geeyay goob joogayaasha doorashada ololaha doorashada ee toddobaadkii hore ayaa waxa hareeray mudaharaadyo isdiba joog ah oo ay ku baaqeen mucaaradka ciidamada ayaana dadka u adeegsaday sunta dadka kaga ilmaysiisa isbahaysiga 12 ka mid ah 12 musharax ee mucaaradka oo ay ku jiraan 2 ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalkaasi ayaa ugu baaqay codbixiyaasha inay qaadacaan doorashada sababo la xiriira musuqmaasuqa doorashada Isxaaq Cukaashe wararka laanta af Soomaaliga CBA TV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121